المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سلام كدب آد يا آد أيان وفرح سنة هينا كسو قيم كالمناسبة قيمة حبدا و سقوطين تا أما وريجين تا لغو سمين آيو أقاسم وزير عبد الرحيم عيسى عدو شي عبد الرحيم عيسى عدو أو تاريخ آدو دير يسويال إفايا أو قروح بدن كله وزارة دا ورفافين تا لقن كي يدال حيسكا جمهورية فدرال كي سوماليا أقاسم عبد الرحيم أما وزير عبد الرحيم وأنا أشاء يقبانك كو هذا لما يعاوي بإني أتكاد أنتو إن قفكو أقاسم إنتك قورو وزير وقورو سيدقصا نبكى صوكا لو مدهيستي وزير العدالة oo asoo gaasimaha guud ah oo gaasimaha telefishinka ah oo gaasimaha soonaa dadku ay gaasimnimo wala qabsadeen marka mudooyinka horeeyo dhan waxa dhig jirnay agaasimni asoo wasiir noo ahay marka wasiir Cabdirahiin Ciise Cadow anigu waxaan isku tiriyaa dadka xilli hore ay si qaneen ama partay hadana khaldaneen 2004tii 2005tii xilliyadaas aan sabarnay dad xilli kasi horeeyay ama muddadeedii kasi horeeyay ay isbarteen way jireen inta aan aqeen waxaan ku aqeen hal dabeecad oo ah inuu yahay qof dadko dhan aysan ka didin dad la dhaqan wanaagsan wax isku wad leh xeerin badan dad yaqaan ah aqrin kara duruufaha qofka ku gadaaman xataa haddii maaragtay uu ama xanaaqsan yahay ama duruufo kale oo adag markaas ay jiraan hadda waxaa loo igmaday inuu noqdo wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee Hirshabeelle waxaana uu hore u lahaay marka laga yimaado inuu wasaaradda warfaafinta ka tirsanaayo oo uu doorar kala duwan soo ciyaaray arrimo amaanada la xiriira oo uu fiildiga maaliyadda iyo waxyaabaha la xiriirana horey uga soo shaqeeyay private-ka marka laga hadlo in hadda aan inaan qeexno aad ugu baahan ma aha waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga rajaynayaa inuu ku garab galo mas'uuliyaddan cusub loo igmaday waa uun kaalin kale ama rool kale oo ay tahay inuu qarankiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa uu ciyaaro waana aaminsanahay in shaqadaas loo diray uu yahay qofkii ugu mudnaa walaa nusaki cala allahi axad gaasim cabdiraxiin ama wasiir cabdiraxiin qaalay cudur daaraaya marka kasta muddadii uu wasaaradda warfaafinta joogay laga soo bilaabo 2009kii markaas oo in badan oo kamid a akhyaarta hadda joogta iyo qaar kaloo walaalaheen kamid a oo ilaahi subxaana wa tacaala aan rajaynayno inuu jannadiisa ka waraabiyo ayay wasaaraddan kusoo biireen ilaa markaas wuxuu ku shaqaynayay spirit aan isdhimin oo uu ku jiro iltizaam iyo waqti ilaalin iyo ammaano dhowris iyo wax isku wad agaasimaha shaqaaluhu soo noqday agaasimaha radio muqdisho soo hadda roolka ugu dambeeya uu hayo waa agaasimaha shaqaalaha planningku mar joogay yacni roolalkaas uu ka shaqaynayo dhan waxay ahaayeen kuwo uu si daacadnimo ku jirto uga soo dhalaalayay oo uusan cidna ku mujaamalaynaynin ama uusan cidna uga rabin in ay meelaha bannaan buuxi kamaysan ahayn inta aan ka aqaano wasiir cabdiraxiin haddana waxaan sidoo kale u rajaynayaa ilaahi subxaana wa tacaala inuu mas-uuliyaddaas ku garab galo runtii aadan ugu farxay in shaqadaas loo asaan gareeyey inkastoo jaalanjiyo iyo taxadiyo badan ay jiraan ma soo koobi karo haddii aan ka hadlo waxyaabihii la isla soo maray iyo xaaladihii adkaa eegaasimaha wasiirka noqday uu kusoo shaqeeyey waxaan u rajaynaa insha allahu tacaala inuu ilaahay ku garab galo annagana wasiir cabdiraxiin garabkaagaan haddii ila yidhaahdo taagannahay wixii tale iyo tusaaleyn ah wixii farsamo ah oo annaga nalokaga maarmi waayo markasta waa ku furannahay naxnu fii dawc amrik insha allah waa kula shaqaynaynaa waana kuu ducaynaynaa inuu ilaahay garabkaaga ku galo shaqadaas muhiimka ah ee aad qaranka u hayso waxaana kuu rajaynaynaa badbaado iyo inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala guul la taaban karaad kasoo hoyso assignmentiga mid kasii sarreeyana insha allah waa kuu rajaynayna inaad qarankaaga u qabatid waa ku dheeraaday aad iyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh